qodobka markaa aan soo qaadano guud ahaan barnaamijkan waxa uu ku saabsanaan doonaa arrimaha doorashooyinka ee dalka soomaaliya 2020-ka murankii dheeraaday ee muddo soo jiitamayey tan iyo sannadkii tegey ayaa waxay ahayd in doorashadu ay dhacdo 2020-ka xagga aqalka sare iyo aqalka hoose kadibna loo gudbato madaxweynaha dalka soomaaliya si dalku u yeesho madaxweyne iyo weliba xukuumad markaa ka dambaysa haddaba doorashooyinka aqalka sare oo ka dhacay maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa waxay ahaayeen kuwa dhammaaday walow uu jiray muran iyo saluug ay qabeen dadka qaar gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobollada dalka qaarkood oo uu arkayay in laysdardaray ama dhibaato ay jirtay iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaasi ahaayeen culayskaasina uu jiray ayaa dhowaan waxay ahayd in guud ahaanba maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ay ka bilowdaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka dalka soomaaliya laakiinse ilaa iyo haatan marka la fiiriyo shanta maamul goboleed iyo gobolka banaadir saddex ka mid a waa laga bilaabay saddex ka midana weli lagama bilaabin saddexda laga bilaabay waxay noqonayaan galmudug oo magaalada dhuusmareeb lagu qabanayay iyo baydhabo oo koonfur galbeed ah iyo weliba gobolka banaadir haddii marka la fiiriyo muddadii arrimahani ay socdeen iyo aqalka hoose waxaa jiray saluug aad u fara badan iyo qaylodhaan ay soo jeedinayeen beelaha qaar iyo dadka qaar oo ay lahaayeen xaaladdu ma qumana sida wax lagu wado iyo qaabkay wax yihiin lama dhammaystirin weli saddexdaas aan sheegay saddexda kalena weli lama bilaabin markii haddaba arrimahaasi murannadu ay dhaceen oo saluug uu jiray oo loo arkayay dadka qaar si gaara in markaa gacan la bidixeeyey oo dadka qaarna la soo dhowaystay gaar ahaan qabaa'ilka dega ayaa waxay noqotay in cabasho ay timaaddo dhinaca midooda musharaxiinta oo fadhigoodu yahay magaalada muqdisho ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya ee injineer maxamed xuseen rooble oo isagoo garwadeen ka ah guud ahaanba doorashooyinkan waxay u sheegeen qaabka iyo siday wax u socdaan inay taasi aan qumanayn oo dhibaato iyo culays keeni karaysa taasina waxa uu uga jawaabay ra-iisul wasaaruhu in la dadaalayo la dardargelinayo khaladaadkana la saxayo wixii markaa ka dambeeyey ra-iisul wasaare rooble waxa uu muuqaalka kula kulmay guddiga doorashada ee heer federaal iyo guddiyada doorashada ee maamul goboleedyada isagoo u sheegay in lagu dadaalo in nidaamka doorashooyinka la raaco oo laga madax bannaanaado goobaha la jooga dadka iyagu maamulaya dhinaca amniga intaba waxaa kale uu muuqaalka kula kulshirshiray ee guddiga wadatashiga oo markaa noqonaya dhinaca federaalka iyo maamul goboleedyada oo laga hadlay arrinta ku saabsan cabashooyinka hadday tahay dhinaca musharaxiinta iyo hadday tahay dhinaca qabaa'ilka kala duwan ee dalka soomaaliya guud ahaanba dega oo culays xoogle iyagu markaa muujinaya haddaba su'aal ayaa laysweydiinayaa daawadayaal oo dadka soomaaliyeed ee kuwa gudaha iyo kuwa dibaddu ay isweydiinayaan qaylodhaanta isdardarka iyo in wax si xun loo maareeyo yaa fulinaya su-aashu taa weeye ma waxaa fulinaya waddamo shisheeye oo xubno ka socday ay tageen maamul goboleedyada ma waxaa fulinaya qabaa'ilka qaar aan u dhalan gobollada oo iyagu tegaya gobollada mise waxaa fulinaya qabaa'ilka u dhashay isla gobolladaas haddaan tusaale u soo qaadanno galmudug magaalada dhuusmareeb ayaa magaalo madax u ah galmudug waxaa dega ilaa iyo 11 qabiil 11-ka qabiil waxay doonayaan inay baarlamaanka soo galaan nidaam ayaa la dejiyey oo ah goob degaan doorasho oo dadka ku tartamayaan ay noqonayaan dadka iyagu jufo ahaan degaanadaas galmudug ka soo jeeda laakiinse waxaa dhacday in culays xoogle ay tabteen marka la fiiriyo odayaasha qaar iyagoo sheegaya qaabkii wax loo maareynayay inuu noqday qaab aan qumanayn raallihada daawadayaal waa agaag odayaasha wada dhashay ama jufooyinka wada dhashay ayaa u muuqda iyagu inay isqhayaanayaan inay isbarbar socdaan waxaa dhici karaysa 11-ka qabiil ee galmudug degta qabiil 12-aad ama 13-aad oo ka socda gobollada kale ee soomaaliya uma tegin dhuusamareeb waxaa tegay waa 11-ka qabiil waxaa qaylodhaanta ka soo yaraynaysaana waa qaar ka mida 11-ka qabiil oo odhanaya ninkii la rabay inuu wax saxiixo ma saxiixin odagii la rabay inuu wax saxiixo ma saxiixin ergadii la rabay inay erge noqoto ma noqonin erge cusub iyo dad cusub dadka cusub iyo ergada cusub waa isla jufadaas arrintaas marka waxay u muuqataa in dadka degaanka wada dega ee odayaasha ee wada dhashay ee ilmaadeerka ahi aysan wada socon oo iyagu ay kala xuslinayaan ay kala ordayaan ama hunguri ha qaado ama ujeeddo kale meeshaa ku jirto dhinaca koonfur galbeed sidoo kale reer koonfur galbeed ayaa doorashada maamulaya magaalada baydhabo ayaa la joogaa dadkaas koonfur galbeed u dhashay mooyaane dad kale kama sharaxna halkaas laakiin iyaga dhexdooda ayaa eed ay ka imanaysaa oo qolo walba qolada kale eedaynaysaa ciddii dibadda ka ah maamul goboleedyada oo iyadu doorashada faraha kula jirtaa xubno ka socdaah gobollada ma tegin hadday doonaan ha isqariyaan
su'aasha marka imanaysa waxay tahay hir shabeelle wax kama bilaaban puntland wax kama bilaaban jubaland wax kama bilaaban sida kuwan oo kale ayaa qeyladaani ka soo yeeri kartaa dadka goboladaas jooga wax maamulaya ama tartamayaana waa dadkii u dhashay dad kale kuma soo duulin soo marka uma muuqato inay jirto silsilad isku xiran oo dadka qaar gobolada u dhashay iyo dadka kale wax rabaahi ay markaa ku wadaagaan laakiin eeda looma sina shanta nin ee ilmo adeerka ah haddaysan kalsooni isku qabin ee gobolada soomaaliya degan shanta maamul goboleed ee gobolka banaadir oo ayagu ay kala ordayaan oo ayagu meelooyin kala duwan ay ku kala xiran yihiin eedo aakhirkii waxay noqonaysaa dadka wada dhashay ee deegaanka soomaalida waxaan ka maqli jiray dadka qaar inta shir qabtaanay waxay odhan jireen hebel hebel nagama tirsana oo reerka waa ka saarnay taa lafteeda xataa sharar ku saabsan ee lama hayo marka waxaad moodaa balowga ama qeyladhaanta in ay la kulayihiin dadka wada dhashay oo iyagu kala ordaya oo iyagu isxuslinaya haddii la doono ha la adeegsado ama yaan la adeegsan ayaga ayay jirtaa arrintaasina arrin wanaagsan ma aha oo deegaankaaga inaad u keentid waxaan fiicnayn ma qumana adigoo wax kale ka fakaraya ama dhuuni ha noqoto ama magac kale ama jago kale ku raadso adiga ayay ku jirtaa waxaa la rabaa doorasho dadku ay jecel yihiin dabcan muran waa jiraya adduunka oo dhan waa caadi waddamada horumaray iyo kuwa soo korayaba marka ay doorasho dhacayso in la murmo ama la yidhaahdo waa lagu shubtay ama culays ayaa jira waa wax caadiya way dhacdaa laakiin inta badan waxaa la rabaa muranku inuu yaraado oo wax hagaagsan ama fiican ay markaa soo baxaan dad soomaaliyeed ayaa jira oo qaba fikira doorasho inay dhibaato dhici karayso ra-iisul wasaaruhu waxa uu arkayaa hadalladii uu u jeediyey guddiyada dhinaca doorashada iyo maamul goboleedyada ee guddiga wadatashiga inay wax soo kordhin karto allah awoodale ayaa og laakiin waa ka warsugeynaa maxaa yeele kulankiisu shalay iyo xalay ayuu ahaa dabcan baydhabo wararkii ugu dambeeyey ilaa 12 ayaa la dhammaystiray xagga galmudug ilaa 5 ayaa la dhammaystiray xagga puntland iyo hirshabeelle iyo jubbaland weli lama bilaabin gobollada qaar xurgufo ayaa jira iyagoo aysan ka bilaaban oo ah in layshor fadhiyo oo taasuna ay keeni karto culays iyo gacanka hadal maxaa kalifaya iyadoo wax walba nabad lagu dhammayn karo inta iibaandarrada meel layska dhigo in lagu heshiiyo wanaagga iyo khayrka iyo fiicnaanta dalkan iyo dadkaana loo hiliyo maantay dadka soomaaliyeed intooda badan abaar iyo colaad waa labadii ka ducaysan jireen ayaa haysata dadaan waxba cunin dadaan waxba cabin biyo dhulku waa oomane cunta ma jirto xoolihii way baabi'een dadkii way baabi'een haddana isdardarid ayaa la sheegayaa isma qabato arrintaas allaha awoodda leh in laga baqo ayay aada muhiim u tahay waa berrinta su'aalaha laysweydiin doono oo ah lacagaha faraha badan oy dhici karto in doorashooyinka lagu bixiyo inay quman tahay in loo leexiyo dhinaca masaakiinta iyo dadka ay abaaruhu ay waxyeeleeyeen soomaaliya doorashooyinkii 2009 2004 2010 2016 mutuhun iyo mugdi waa jiray in lacago la kala qaato oo xildhibaanadu ay lacago ku soo baxaan laakiin maantay tani way ka daran tahay mana fiicna oo balowga iyo qayladu aad bay maaragtay culays u yihiin xildhibaanka jagada lacagta lagu bixinayo aad bay u fara badan tahay waxaan xusuusanayaa 1 million ka badan 2016 in lagu bixiyo xildhibaanimo xildhibaanimada maxaa horta loogu ordaa xildhibaanimada maxaa laga rabaa ma mushaarka 3,000 ahaa waa maya daawadayaal waan idiin sheegayaa runta xildhibaanimada bulshada ragga ugu adeegaya dumarka ugu adeegaa sida dadku ay qabaan aad bay tiradaasi u yar tahay 54 aqalka saraa iyo 275 aqalka hoosaa marka laysku daro allow dhammaa 50 qof oo rag iyo dumara inta jecel inay dalkaas ay u heliyaan inta kale xildhibaanimada way ku danaystaan sida dad badan ay qabaan magaca xildhibaanka ayaa lagu qaraabanayaa ayaa dad lagu dardaraya xaalkaasu ma ficna barnaamij halkan ka sii daayay wiil dhallinyaraa ayaa yidhi xildhibaankeenna ayaan kula kulannay magaalada muqdisho waxaynu weydiinay 4 sare aad xildhibaan ahayd niyo maxaad noo qabatay huuna fiiriye wuu nagu qosla buu yidhi jagada maadinkaa ii gaday aniga ayaa gatay hayga suginina iskuul iyo ceel iyo isbitaal iyo wixii la mida ayuu ugu jawaabay waxa ayaan daraa marka in dadkii sharciyaqaanada ahaa amaba ilaalinaya nidaamka heshiisyadii adduunka lala gelayay iyo nidaamkii iyo sharciga ilaalinayay inay noqdaan 4.5 iyadoo awalba aysan xaq ahayn oo la yidhi waa xal in ayadii lafteedii la isku dulmayo oo dadka soo baxaya qaarkood ay yihiin dadaan waxna qorin waxna akhriyin laakiin 4.1 ayaan ku soo baxay ayuu ku leeyahay aawo dadkii diinta ehelka u ahaa oo ilaahay xariggiisa haystay way ku jiraan qabiilada laakiin horey lama keeno aaway dadkii cilmiga maadiga dugsiga hoose ka dhexay ka sare dhigtay iyo jaamacadeed lama keeno tiro yar ayaa wax qori karta waa ayaan darro soomaaliya halkay ku socotaa ma qumana
وانا uncertain future وحا افكا قلال لو يقانو اف سوماليقا هدين لو بدلنا وحا ويان يعني مستقبل مجدية وان سوغنين وحان اري انيقو عاكتا حاجية اسكو مقان تلقو مقان يهي ويا اسكو مقان سومالي يا كو مقان قول يكلا كو مقان ودرس لا يكو كفك سيدنا يالو اردية سيدنا بلو اجرا سيدنا خيلات اجرتا دولنكو هدو بطو هرومر مجريو انت دول مجرينا خير ايا وناك لما فيليو وحان رجيني يا إلا إدمري أي إله الله تعالى ويبريت السؤال اللي ويدينه يو أي كتشوابان عدالة دراء داتوه اللي سيد قروا قاقي أبت كاقي يكاقو أنتاي فكر كاقي فيو كدي وداوه سيدادو أركتي دور شوينك لبدكون يو كوبي لاتنكا حكبان شاكي سنة وحان كويري دور شدو ويد داهدي لبكون كوبي لاتن مادا مانا يسو لبكون يو لبي لاتن أسعطا أدبال يو قوص العكت حوم وقيدا لير هي وحد عكرت لبكون يو سيدحي لاتن إني قارت ومعنى هيد وما حد هنا يا وحد هنا يا اسكو مقن تلاقو مقن يها اسكو جها ورسن وعن كلو هالكن ربا إن عن كحصه ضدك الصوماليات أيجا أي رالك كأه إلا الظلمية صوبتوا أه كوا عن ضلك يا ضدك أهل كواهين حلالك كل الدوان هيا أما سوق بتي أتك قولي تودر إنما دون بقول كي وبقول أي إبر تايب أي أسعى بتمان حفلة أودجان أو تاجران أدر صاحب هدي أتاجر تدك اللي تتعبان كه ee ana qoonta lahayn cilmiga diintana warkeed badaa sad horumar ku gaari karta siduu kaas hoggaamiye kugu noqon kara fikirkaaga fayu ka dhiibo dalkaano siduu ku heli karo dad fiican oo kooban oo rag iyo dumar ah oo allahooda gul gaariyo kan dulmiga iyo cadaalad darada taageerana ad iyo aad buu qoomeynaya mar dhaw iyo mar fog inta balay ka telefoonka salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا حيوان ساكي علي أدبان كوسو مقل أو لا بدن باشري عدالة درم بدن باشرتا ولا إصدار دريا حالكم ما قمنا أرنتا كور أرنت ما كور أبغان تجو وسو دوينا وحي لك حد الهاي وتمان تدرت على كهذا لك هيا بجينا وهاجر أن تقول استعيد ما شاء الله ما شاء الله دليلة qadoo alle isma sadex qadab harto waxa kamida dalkan markii 4 sano ka hor 5 sano ka hor markii maxamed uu la farmaajay lagu wareejiyay nabad oo ahay colaad badan kama jiray qabiilaha kuma nareen maanta meel xun ay baxay taxay oo joohar ma arki karto balbeen balbeen ma arki karto buule barka buule barka ma arki karto balad balad ma arki karto xamar marka taas la ajliga waxa muddo in doorashadii iyo sharcigii iyo dastuurkii ay rabaan dad gooni ah oo dambilayaal ah oo kiisas lagu haysto inay noqdaan xil dhiban taasina waxay keenay dalkan iyo dalkan iyo dadkanba inay dib u noqdaan kuma kanta lagu maqan yahay sida aad ku sheegtay magaca aad baan ku fahmay hadda su'aalku weydiiyo iminka laba gobol ayaa laga bilaabay aqalka hoose xagga galmudug oo xogaal weyn u tahay iyo xagga koonfur galbeed iyo magaalada muqdisho oo Soomaaliland qaylo badan ayaa ka soo yeeraysa galmudug iyo koonfur galbeed Cali dadka dardaraya waa dad ilmo adeera niman ay ahayd inay xildhibaano noqdaan ayaa warar ku sheegayaan ama dadku ay qabaan rag kale ilmo adeer la ah in loo hoosaasiyo maxaa ilmo adeerka isku diraya ilaa galmudug 12 qabiil oo degta mooyaane qabiil kale ma tagine halkay sartu ka qoransantay kula taa aagmad iga horan kuugu sheegay bishii 2023 bishii lixaad 2022 ayadoo la gaarin 2023 ayadoo la gaarin aan barnaamijka doorashooyinka aan ka hadlayna waxaan ku oray waxa codayn doona ciidamo waxaana loo diidanay in ciidamada nista ay codayno tii maanta dhacday oo aan muddo kanad iyo dhowr bilood dagaal bilood inaan ka joogno maanta waxaan kuu sheegaa waa dadka la rabo weligeeda inay jirto xukuumadda hadda ninkii gacanta ku haya wuxuu samaystaa odayaal odayaashana waxay u sameeyaan dadka asaga oran waa wax iska jir laakiin marka aad barbar dhigno xasan sheekh inta la dhacay iyo maanta midda la dhacayo xasan sheekh qabiilaadka iskuma dirin laakiin wuu jiray niman raba 200 nin oo xasan sheekh isku aadistay laakiin siduu rabo ma heli farmaajo waxaa moodaa marka Okay. Halka Cali ii jooji aad u maatanta galmudug oo kale qabaailka dega ma dhawaan yihiin aqal ma jiramiya sidee la isugu jajabinaya adiga matalan hadda galmudug ka soo jeeda qiyaas sa barnaamijka hore uu sheegtay
هل بانكاغي قطر مو كجرا مسي وفي عين حالتي سواسده وحاكوها ستاوة جبر ليرادة مورو محمد ديري عبد او ننكي ديها اسرائيل عيادنا اح فلسط او لبناني طلشة اهل ستو او حتى عيادة ولي عبد شعب غادر عالو عمر ناكتا سهد كود جانو قرقار او وضع او موت ناكتا سولي بينا وضع المدخلين محا عبدالله فرماتو يا عاشها جديري او هر حل لبانتو اهل جستو او نتا حدا ننكي ليرادة سائد وهذا كان سؤال كويس جدا. قبل أن تيجي سو عدد من كسر جدا. والله دلشلي حتى طلقوا قبل سكب حارة حتى هديلو أخوه حق ما تيجي أو تلاقي وقصر. هذا وما سنتها وكسر وين يا وهرتشيلي يا واحد بدنيا. أي سحمان علي هذا وما سنتها وقت في عم بنكسي ما شاء الله. لينك كلا التليفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علي أيوه هاتاكو وبرنامج بدن هراء وقا قيب غلي فكر كيس وقاركا أيوه كديبرا يقودهان بأرماها كساب سندنا عاد دورة شوينكا لابعان دورة شو مركا يتمادو هدي قفي عطاي ويكدو وانتا هدي دادبنتاي قفي عطا هدي تاي دادكا وحالغو راعيا وناقو دا ايو فعنانتو دي وحقبتكو دا لك هدي دادبنتاي وابا دادبنتاي بقيس قيسي وسعطا هدي قيس قيس وسعطانا حال كيدو مقومنا وحان رجينا يا ان دادكا سوماليات قرتان دانتو دا وي اقادان شخصيغا اي اوغا مرقاتي كعيان ينو في عين يهي هدو بريتو في عنان تاسلي مادانا وناك الدوني مدى آخرة اي كوكس بنايان هدين مرقاتيغا اي كعيان وبين يهي وقفكا سيؤو يهي قفان وناك سنين وان في عنين وان ماركتي حرق في عنين وادوني آخرة وما في عنا وادون كان دي كمو وناك سنة آخرة السؤال ايا لقو الدين كرا waxaa laga rabaa daawada milk soo dunidaad ka joogtid hadii lagu maqlayo iyo hadii lagu arkayo iyo dad kaliya taaba inaadan qofna ku taageerin qabiil iyo xumaan iyo dhooni laakiin ku taageertid diintiisa wanaagiisa dadnimadiisa iyo wadarnimadiisa alaanka kale telefoonka salaam aleekum raxmatullaahi barakaatuh hello hello salaam aleekum ha walaal waaga qofkaasi ima maqlo داود هدي أنا سمغل وينو أنا جو استوديا فني أدي جو ميل دنيا كمدة شوغا وادي كرتا داود ياش إني كمغل يان أو يستان نكني مغل يا ميا فعل ربع أنا سمغل نقول لكين وان رجيني أنا سمغل دون كسر لابو وفكر كا كديبو دور شو ينكا دنا عبر لمن كا ها السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أجمعني ما إلاد لا أجمعني كا كل هذا يا أدي أنا مجا عاجا أنا جا فاضم النور أمين فاضم بوني برتاليرا ولا أدبان كوسو دوين يا سومالي يقف أد ولا سعتاد وعدك تقياسي وارنت هذا اللي بعطيك سنة قدم بيسي قفوا من دلاشة وعدالة ربطة وحقاك قابك هذا وحكو السعودان سيدو عربتا قابك وحكو السعودان عقمديقة توتالي واقل ديهاي وح ألف كهلابين على البقرة كما توصاني مغلوسة سفعانا كو مغلا عدالة در آبهت يهو يذيد وحقها محمد عبدالله فرماجي يروبلي سيدي كون نقضين لابدو با وحي كون نقضين بوب يدع صوماليا وقبيلوين و 4.5 وهذه محمد سياد برع عناقة بيلكست هالوزيرة الهيت مركان عناقة بيشي إذا كاقة سوق هذا عناقة قبر يروحي الاسكول تلالة صف بالو قلي جري قفكي في سر ربا قفكي وحكا لربا هايه مركا بو وحواي ماشان قبيلوينك إن إرجعي لحرايو قبيلوينك إرجعي أي كان صدان نبدون كود أي كان صدان تذكوا إن ترتمان قف كي ترتن كاس كقول السؤال قاتو لكن ملحيس إلا السمايو أو تذكي له شهادة دي لقامة قبنايو أو بروفيسور جواري أو كمية هاي ترات إلا يرمتك كرتيد كل من يقول إيه كده عياتين فري قفل ترتن تي مجرتو كرسي بعيش محلن دبلاوي وهو حرناجر ولا هاجر نيلي راعدو على الكيس اوكي هلكا اي تشوتشي هلكا اي تشوتشي فادمو غوبلدا جيغيسيد ا دينا كوفر غلبيد يديدمدا جواري يا دينا ان كلا ا غلمدوق قبائل كدغن اونبا وحي سديداي لبا نينو الما اديرا ايا نينا نين وحو ربا نينكا كلانا او ربا ادو ارينتا مديدنتا arintaas ma diidanin laakiin halkaas igu joojo waxa la rabaa cadaalad in maaragtay ii sheegay ergada saxda ah ee 135 qof ee saxiixayaasha ee la isla ogaa iyo ergada 101 qof oo la keeno iyo tartan dah furan in la keeno laakiin ninka la yiraahdo lafta garan iyo ninka la yiraahdo qorqor ma sameeyno hayaan cadaalad wagaag ugu dambeystii xildhibaankaaga
اتاجر سنتهاي غورسجاري ما لغوها يا مسوا سوا بحاي كلت ما يعني جو حرب حلدان دتك وحقوق بنايو وحيل وقبايو انت الله ترترمو اتسوى اتابسي كوي عفرت سنة كنجر وحي ناقبتين ملي كوي حد إمانا ينعين عدالت كو كلسارنو ملك قرسيقارا لوها يا لكن عبارن تلي لابا حل دبانا سوى بحيسا لابا حل دبان حل دبان باشا كانت اي حل دبان نبضي انو كانتو لابا بار لبان لابا مدحوه ينستيلو هديك العدالة ده الله نقبو اديقا اقود دبايستي محاد اسو شرحي ويدي قبر وح اقباتاي والله أنا بيشة إذا وحيقولها فورفاي ذا لو قصينا لكن أنا قبرة عم بحاولتي دنا بيشة إذا كرسي هذا إلا ده ناقطان والله قبائي المكلة هذا شيء والله فريقي يقولي هذا لما تيجي كريقيه سيدا حد باركتي إيشي أنا قاركوت أي سمايين وحقا كنت بيستي هذا إساس تاي هذا إساس تاي وحاد كده داشا كده عيستا نم بيشة إنا تقرستيد سيهدو عدينكو كامل أب وبشر وضعها أمريكا أطر تنتدال لك نقول أدمان كل ما قالني وعكسوا قبل قبلين هذا الكيغ متقانا ها والضبع عن هذا القصة هذا والله وبالله وطلعه وحكونا معنا يسا سيفل وور يشتن من الحوينة عدالة ده الله نقضه هذا ما بقوله برد أو لندن شوك تأذن ولا سعود تعريمها الصومالية وفكر كذا كدي بتي برنامج كرأي جاي تلفزيون كعالمي جاي يونيفرسال هل كان دجال سعودان وتلفزيون كعالمي يونيفرسال ستوديو لندن محمد احمد حاج عقمريه اي ادن لسه عتينا برنامج كان رايقين اد كغه ديبان كرتان قاب كيه سده واخ لو مارين كرو ديباتده ميشا لوغا ساري كرو تبرشده ددكو اي تبانيان هدي قيق بخايا دباشدنا واخ لو هاجاجين كرو طبعا رئيس الوزراء شلي اي خلي واو كولما مامول غوبليدادا ين رغا هوغاميا مامول غوبليدادا او او شيغي بلوغا اي قيلده ييريسا inaane yeerin oo labada gobol oo laga soo qeyliyay xagga Galmudug iyo xagga Koonfur Galbeedna dib la isugu laabto dhinacaan kale wali aanay ka bilaabeen ee Puntland xagga Hirshabeelle iyo Jubaland si fiican ay wax u bilowdaan Allah awoodale ayay dadku ka baryayaan wanaag iyo khayr iyo horumar iyo gooleynka telefoonka salaam aleekum raxmatullahi wa barakatuh hello hello salaam aleekum walaal waaga qofkaasi isma maqalno waxaan rajaynayaa inuu ku soo laaban doono fikirkaaga ka dhiba leenka kale salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum ha aad baan ku soo dhawaynayaa magacaaga halka joogtid ha codkaagu aad buu iga fog yahay waxa ku soo dhawaynayaa raayigaaga soo koob salaamu alaykum wa rahmatullahi ha wa alaykum assalam soo dhawow wa dhawow haye haye walaal raayigaagu muxuu yahay doorashada sideed u aragtaa adiga doorashada waxaan u arkaa bilow wanaagsan bilow wanaagsan haye waaka adiga xagee joogtaa Soomaali magaalada joogtaa adeer hadda cadaado doorasho kama socoto xagga dhuusa mareeb wararka ka imanaya ma la socotaa ha waa la socodsiga haye maxay wararkaas dhagaha ma uroon yihiin mas uma roona waraaqo walaal aad ii la sameeyay leban passport bixila markasta xildhibaan laban xildhibaan ma soo baxeen ina soo bixilaha doorashadana waa doorasho dad badan ay walaal loo bixay doorasho hadii la rabo xor iyo xalaal waxa laga shaqeeyaa doorasho qof iyo qofna noqoto waagaag dadka reer cadaado sidee u arkaan doorashada doorashada anaga markasta doorasho walba doorasho qof iyo qof ma ahan kaan fiican baa in la dejiyo hal mar ma ka soo dhinay soo dhameeyay aad iyo aad si buuq u yaraado aad u mahadsan tahay haa daawadiyal waa telefishinka caalamiga universal studio ku yaala london iyo barnaamijka ra'yiga fikirkaaga ka dhiba sidaad u aragtid doorashooyinka bilowga ah ee aqalka hoose ee hadda galmudug iyo dhinaca koonfur galbeed ka socda lana filayo xagga puntland iyo xagga hirshabeelle iyo xagga jubaland inay ka bilowdaan iyadoo waliba suluug badan uu jiro qeyladaana ay jirto laakiin la filayo in wax laga qabto mar hadii shaqsiga ugu sarreeya dhinaca doorashada ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo kulan la qaatay dhinaca muqaalka ah gudiyada doorashada heer federaal iyo maamul goboleed iyo gudiga wada tashiga oo sheegay in cabasho xog leh ay ka jirto xagga musharrixinta iyo waliba shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed oo gudaha dawladda jooga oo loo arko in si aad ah la isu dardarayo isdardarkuna aanu fiicneyn laynka telefoonka salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh adeer maxamed weeyo qurbaha jooga adeer maxamed oo qurbaha jooga ma la socdaa arrimaha Soomaaliya xogayr inta la socoto bal iftiimi aan ku iftiiminaya horta markii aad leedahay raysal wasaaruhu wuxuu yiri dadkii macnaha maartay qaarkood waxay ku soo baxeen cadaalad xumo
halkaa igu soo celi. Dadkii qaarkood laguma haysto waxay ku soo baxeen si aan sharci ahayn. Dadaa ku haysta Soomaaliyeed ayaa u arka fikirkaas qaba. Sax waay, halkaasaan ku joojinaya. Marka dhigayso asagu garsoore ma aha, meeshana goobjoog ma aha. Ma fahanti? Naam. Waxaa fiican markaad dad eedaynayso ee ii sheeg labada qof, qofka laga dacwoonayo, qofka dacwoonaya, labadiiba inaad la kulanto. Halkaa haddaan kuugu celiyaado iga raaliya, ima aadan fahmin barnaamijka haddaad ila bilowday way fiicnaa lahayd. Ra'iisul wasaaraha lama eedaynin, rag eed qaba ayaa waxay ku yidhaahdeen waxaad tahay garwadeenkii doorashooyinka si xunaana wax u socdaan ee niyahow maxaa jira la yidhiaadmarka meeldhexaad iga soo gasho dagaal baad igu qaaday, laakiin ninkaan la dagaalaysa waa cagta xaaji. Waa runtaa barnaamijka lama aana bilaabin haddaan arkay, laakiin waxaa ka horreysay oo aniga aan la socday maalmaha oo la yidhi inuu yidhi ra'iisul wasaaruhu galmudug iyo baalkiiba u canaantay nimankii macnaha maaragtay gobollada u qaadishanaa doorashooyinka oo yidhi waxaad samayseen wax khaladaad samayseen oo dad baa idinka cabanaya. Ma fahanti? Aad baan ku fahmay. Ma yidhi horta mase ma odhan. Markii loo cawday ayuu la hadlay guddiyadii doorashada iyo guddigii wadatashiga, wuxuuna u sheegay cabasha inay jirto oy ishagaajiyaan haddii qaladaad jiro. Sidaa buu ula hadlay. Maya adiga ha usaxin, adiga ha dhehin. Aniga ma usaxaya. Fiiri wararka xalay, fiiri iga raallahow, raallahow, waxay raallahow, waxay raallahow, waxay raallahow, waqti aan ku siinaa. Wararka xala aan sii daynay iyo maanta ayaa sidaasa. Maya cagmadhi horta waxaad ogaataan miro farted keligiis ma aha. Aniga roobleem ma difaacayo, laakiin waxaan diidayaa nimanka la haysto oo doorashooyinka ma oga dadka inay cadaalad ku soo baxeen iyo inay cadaalad ku soo baxeen. Hal su'aal aan ku weydiinaa, adoo raalliya, xaggee joogtaa adiga? Adiga xaggee joogtaa hadda? Aniga waxaan joogaa Yurub. Thank you. Ninka jooga dhuuso mareeb iyo ninka jooga baydhabo miyaad uga xoogaalsantaa waxa ka dhacaya? Maya asagu ma uga xogaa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 
النبي إلهي عليه السلام ما وحوي من لبن نن لا وحان لا يستغاشن يستغال لحاب نن كان لا حقول ليه لحد يدي ويري بقل يقدي أسوأ أوي ديب ويرواك بالمية كبعدنا إلهي باكو قرشدي يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى والله وعنانك إلى أن يروا النوت على حانك أقول نبي محمد نوحي إلى هذا الرسول إلي كسر الله الله ضه أو إلى هذا هبل إيش إيش يقصر لي هبل كان أستقانه حكمها جاري بالله كان كلا لبدا إلوات بالقصر أوكي ألقى إيه تشوشي أديقا لبدا ما مل قبلات سي وحوضان أدم أوقع عسنتاه أنا أقول عشان هاي لبعض المامور لمن حمر شوغا أو موريان أو ربك سيهور شيدا أنا بلان بك سيهور شيدا كاية شكية ما وكفامي وكفامي لكن وحن كوضا فيري هذا أدية بنت الانفيري بلان دولت هي كسيهور شيدا متك الحنا هذا بلان بدحوينا كادوا يا حبيب متك الحنا شخصية فيري هذا الفي عنكو هذا هذا الفي عنكو هذا هذا الفي عنكو هذا هذا الفي عن هذا الفي عن وقنا العمرية دقشو وعوي كوان حمر توجا أو إسكو حريه دولتك السهر جد محاكمي وريان منك محاكمي إلا يلا هذا سوري يلا حون عبد الله مكوسو بعي عبد التجديد عبد الله مكوسو بعي كوان كلام عبد الله حون مكوسو بعي والرما كان موريا أو تلك أو حمر توجا أو إذا بابي هوية ذاتي فيري عريا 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 فيري سكوجا تعني أنا حمر كسو جد سكوجا تادي أنا ما أكسي يعني هوية تها مركزين بس عيب بس والله هذا وما سنتهاي و كفر حسنها إنا وده هذا النوع واحد كستان وحي كفي عينه سياس لوبيسن هدي على تاجر سنتهاي مامل قبل هذا سيد وحي ودان وأديك على كتير هذه فكر كذا ضد بدن وكسر كذا أنا واجران وأوارك يجي لفت ودو إن أي سن سفي عن وحسن لكن وفكر كقفل بقى وقبوان وكسر ويني هذا وما سنتهاي ده يروح شجع داود يال وتلفزيون كعالمي جا يونيفرسال استوديو كوي على لندن يا برنامج كارينا على رأيك لينك كله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليك السلام ورحمة الله أدبن كسر ويني أولل هيا كسر دو رأيك يا محوي هاي مركب في رد دار شلا هاي محوي هاي نمان كان غيلين ايا او مدوغو مشارحين تسكو شيئا ايا شالا مركب يقاركود اي ودين لابكم ليشي طلانكي وحالا ربي ايا ايقو تسالك تغان او يسهميان او يدتو خد ايقو دايران لكن شالا مركب ايقو وحقبتين
وددوا دي يوحي سمايين للراعي إنه ما أنت غيليان ولا الكيسح معها واقرتي مركا أنا وحان لي هاي هذه أنا ولسه أنا واحد جري هذا إن قلمه إياه إياه هالشباب اللي بارك لي رهاد وكان فرق الله حكست عضنا ها وعندنا واحد وهانو هذه هذه وش عينهن وحيد بالله وين اتصال ده كويهن توكلنا واحد رهني أي كل أي أيوة نفاعان وصيدوا وكل أي سمايان في خلافات هاي قبائل هاد جود يا لوس مري أصي أنا أي قبائل كلا حلان أدبر كل شيء وريه ها ها واحد هذا هاي لما يستروا لما يستروا تسعة إيه قوض وهاجاج قدام بايستي واحد لا واحد والباسي وانا اقسم باسعدان شو هذا عشان اسعدان وش على شقوانا دمال لو سمي هادين لكن ان الصلاه رونا وحل سمي او تروح يسمعنا يسو بحان وقاب كيف لهم قوتان ما انت عيدها وروح وداني سحمهن هذا شلو اي وحمي تقرصن ليش لو صفع عن ولي لايهن او شو ولا هاين ادي ادي وحد الله الراعي الهاي وامان وهي الهاي اساسا لا ولا الكي اد بدو ما تنت ولا فكركاغا qofka ugu dambeeyay ayaan fursad siin doonaa daawad iyo barnaamijka aad baad u mahadsantiin sidaad uga qayb qaadanaysaan fikirkiina fayoon aad uga dhiibanaysaan arrimaha doorashooyinka socda iyo xaaladu sida ay tahay anigoo rajaynaya in dadka Soomaaliyeed ugu dambeystay ay noqdaan kuwo wax fahmo wax garta oo mustaqbalkooda dhow iyo kooda fogba u ciidamaya biidnillaahi kariim waxaan kaloo idin xusuusinayaa daawadyaal dadka telefoonka aan kala hadlayo ofar baa ra'yigiisa isaga ee madax banaan waxa uu ka hadlayaa isaga ayaa wata laakiin telefishinka caalamiga ee universal ma wato qalad yaan la fahmin markastana hubsada sida wax yihiin iyo sida wax u socdaan iyo qodobka marka laga hadlayo qofka ugu dambeeya ayaan jecelahay inaan fursad siyaadi ay tahay gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed si uu fikirkiisa horeba u aha iyadoo toddobaad walba hadahay oo kale Universal TV studio ku yaala London aad si toos uga dhaataan oo aan soo gudbiyo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga waxaan jecelahay inaan intaa ku soo qatimo barnaamijka قفك وجودن بيجان عنسية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عقب ما دقيقة سلامي يونسيف تلتي في هذه قبة. سيف عن. رأيي ليك هذا كذي بتو دار الشركة صعدت قل مدوكي وقفر قلبت وحل ييري. أودا ما شيء وحنا هو قبنا مركعين فصوا دار الشمار تنين شاب كوجو شرتة وحنا شاب كوجو شرتة نكل محمد عبد الله فرماتشو مركو واحد سوى إن دار الشركة يقطع أي قطع ضد دوران gobollada kale sida maaragtay Puntland iyo Jubaland ayaa wax ka sugeynaa laakiin nimankaas waxa weeye waa niman dhinac u badan mana aha wax ka soo baxayaan doorashada qaybta kale umbaahajana horeysa laga qaba laakiin qaybtan waa qayb niman gacanta ugu jirta aniga raayigeyga waxaan dhihi lahaa dadku ha noqdeen dad mustaqbalkoodii ayahooda ka hadlaya ama ka talinaya dadka Soomaaliyeed ama nimanka hadda doorashada meesha ka socotaan waxaan leeyahay mustaqbalkiina fiiriya maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo nin kaloo maqan iyo nin jooga midnaha fiirinina arrinta maanta ka taagan waddanka abaaraha iyo dhibaatada jirta Soomaali ahaan iyo dadnimo ahaan doorashada u gala dad wax tarana soo doorta waxna qaban kara waxna dhihi kara sidaas baan leeyahay waa raayigay ugu dambeystii xagga galmudug iyo xagga koonfur galbeed waa dhalishay dad badan oo sidoo kale amaanaya diidan qaarna way amaanayaan markaad fiiridid waxa socda cid kale ma faragelinayso dadka meesha joogo riixriixaya waa ragga wada dhasho isku jufada arrinta maxaa keenay kula tahay arrintaas waxaa keenay ma maqashay ninkii wargeel ayaa la joogay geeso fiifii markaas yiri ilaa toob ilaanaada la joogay geel aad iyo aad marka arrintaas waa arrin sidaan kuu sheegay doorashadu meeshii hore laga bilaabay iyo sidii ku soo socotay iyo wasiirada hadda ay ku jirto waa wasiir dhinac badan mana ahan wax ma aragtay dadka reer galmudu ka socda ama dadka reer koonfur galbeed ka socda waa arrin waxa weeye rag ma aragtay isku tagay ay aroustadeen qowleysata ma dhihi karo laakiin waa madaxdii dalka laakiin waxaan leeyahay maanta Soomaaliya waxay rabtaa dad waxtara dad dalka aayaha dadka iyo nolosha ka shaqeeya abaaraha jira dhibaatada jirta maanta maalin kasta inaan niraahno annagoo wabi iyo bad iyo beer intaba la annagu inaan niraahno waa adduunku ha na caawiyay maahan waxaan leeyahay dad wax bartay ee aqoon leh ee waxtara ee dalka iyo dadkaba wax tari kara ha la doorto yaan la dooranin Cabdullaahi Farmaajo jeebkiisa ku jira yaan la dooranin maaragtay ninka la yiraahdo qorqor jeebkiisa ku jira yaan la dooran maaragtay nin jeebkiisa ku jira madaxweynaha lafta gareen nin wax tara ee maanta dalka iyo dadkaba wax taraya ha la doorto odayaasha la xulaya ee maaragtay waxa dooranaya aniga waxaan aaminsan inay dhinac u jarjeeraan laakiin waxaan leeyahay dad wax tara oo dalka iyo dadkaba wax tari kara ha la doorto sidaasaan ku tali lahaa aad baa maanta aad baan ku soo dhaweynayaa adaa ugu dambeeyay
dawadiyaal barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabeynayaa dabcan barnaamijyo kale ayaan ku kulmi doonaa waxaan u mahadcelinaya dadka igala qayb galay waxaan ka cudur daaranayaa kuwa usoo geli waaya xagga farsamada laakiin barnaamijyo kale aan ku kulmi doonaa barnaamijka waxaa soo saaray cabdulla cumar muniir waxaa barnaamijka igala shaqeeyo farsameeye maxamed cabdiqaadir maxamed biibaaye maxamed axmed xaaji cagmadhiga intuu u yarya intuu weyo inta jinkiisa waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan tan iyo kulan dambe wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh